qurxinta darjiimada iyo geedaha ku yaala xareeraha laamiga ayay ku mashquulsan yihiin dhalinyaradan waana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku diyaarinaya soo dhaweynta maalmaha xurriyadda ururo dhalinyaro iskooda isku xilqaamay iyo guddi uu magacaabay maamulka degmada Baydhabo ayaa iska kaashanaya nadiifinta magaalada Baydhabo iyo naqshadeynteeda qaar ka mid ah dhalinyarada isxilqaanka ku shaqaynaysa ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu jiraan soo dhaweynta toddobaadka xurriyadda madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdisiis Maxamed Xasan Left Green saasoo kale waliba mahadlaan kugu korna suqnaatay gudoomiyaha degmada ahaana duqa magaalada Xasan Maxamed Axmed Biikole eedyadan ka faraasinayaan waa magaalada bilicdii hasaarada intan isku koynay ololay 26 juun ilaa 1 luulyo dabaaldegaasa wadna ee reer Koonfur Galbeed dhammaantii meel ka siisin roobtaan salaamanti maybaageega farxad gaar ah in qato in 26 juun iyo 1 luulyo intan dhalinyare hasle kata magaalada Baydhabo bilicdii ayaa dayactir rasha suubiyaan may in qato geega farxad gaar ah maybo awl hor dhalinyaradan oo maybo ma heli jirna haddan maybo geega dhalinyaro oo horumark iyo bilicdii magaalada jeelin maamulka degmada Baydhabo waajibaashay gudidi laakiin walaal isan gudde bulshada qayb kasto iyo kusugunta ama meel dheer is guudahan harunteeda la tirjaysay calaamanta kiira 26 juun 1 luulyo wali waa maalmada meel dheer isboog horeydu wali si gooneen kama hadnagay marka id kasto meel dheer is qayb ka qaadatay oo maamulka degmada gudoomi ku geenidiis lamaan meel dheer is humno sidoo kale wali ma hadnagay laamaha amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo laantii uu hadalayn in meel dheer is wadadu uga dhatay oo suurina amniga kusugnaad idan kama hadnagaana seema hadnagaana magaan oo ka hadlo gudiga qabanqaabada si gooneysan kama hadnagay waan maas gudoomiyaha gudiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda aadan carab iyo gudoomi ku xigeenka degmada Baydhabo Isaaq Cali Maxamed Taygaab ayaa dhalinyarada ku amaanay doorka ay ka qaadanayaan soo dhaweynta maalmaha xurriyadda wali idan ka faraxsanaa in geedka daafurkii adoo goob joogni lahaata adiga oo gudoomiyaha degmada wali waa dadkan runtii dad oo muwaadiniin ah reer Baydhabo dad oo in badan asilqaanka iyo walbadan maalmoon armoogi gudigii adanin magawti mududuna ka dhajarnay walbadan ashar badan ku qaadanay dad oo ee diyaaranka ah in dalsho waltaran in dalsho meel raay walbadan iyo kamujiyan fadaayaan in daafurkeeda geeka goob joogni lahaatoon farhad wiinan in ata dal kasta may ba ka dhisin yahay dadkay hadba sidii eeyin eedan ka faraxsan hadii uu ana maamulka degmada Baydhabo sadaq qeerada laageeka isin arday si ku muuqato sidii imaysin rajayna in oo arday may ba hoolin sanaka dhaqsi ah badan arday may ba hanga gabay ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa ka hadlay muhiimadda gaarka ay leeyihiin 26 juun iyo 1 luulyo asaxdo asaxdo habidowdo yaani feestooyinka lindareere oo 26 juun calanka Soomaaliya maalintii la qaaday habeenka la qaaday kan lamaan dibsay israaci muhay dalka Soomaaliya oo luulyo wala calankaas muhay linkusaw waa xorriyadii dalka Soomaaliya waa yaani bini aadamka oo sharafta dalka Soomaaliya ku dhool oo lankasta oo la garin la waayelba calankaas hoos wali ilaahay hoos wali calankaas kontrooli haddii calanka la hormayna la hoosna yaani muhay la hormayna walaan ma jiro walaa un husayna Soomaaliya markii leey halka Soomaaliya leh Soomaali hadduulaysto markii leey waa yaani min dambada Soomaaliya Soomaali hasracdo markii leey Soomaali midowto Soomaali adawkan hadda markii leey adawki Soomaali hadhiyo dhiyo jamooyo marka waxa way Soomaalidu ciyaarba dalka Soomaaliya waa dal xor ah oo bay leeyahay subhaanahu dhibaatooyinka ka saameeyay waa sodonkii sana burburkii ka dhiyay ilaahay dadka shaqabadahay way li baahayaa in bay leeyahay dowladnimada la hormeeyay sharafta la hormeeyay sharafta bahay heybada bahay dadka la hormeeyay calanka la hormeeyay oo yaani la sharaf calanka saastaraadiye way rajeeyay way magacowday guddiga bay leeyahay subhaanahu abaabulka ee kicinta oo xurriyadii dalka Soomaaliya oo waqtiga la deeri oo 26 juun ee qaado oo gaamiyo shaqadaas iyo qabay kowdii luulyo waliskandari shalbaha shaqada sii li bilaawe ilaa kowdii luulyo balna sidoo qaar gaar ahaan waa inda istiistu waa inda istiistu Koonfur Galbeed oo min dowladaan iyo shacabkaan
عبد الله محمد عبد الرحمن VOS TV مقالة بيدابو.